السلام عليكم داود يا لكم سودة وهذا برامج كحكسي ذا تي في السي بي أو إذا كجاي معنا يوم مجلة مقدشة وحن برامج كان أنت بدن بأنكو جرفينا أريمه السياسة ده أن كدل استاجينا حالة السياسة ده جودحان الصومالية سيدا خلاف كي كده شيء عيرنتي أو كل كميدو بأفريقيا الصومالية أهانا ماذا حاول قال كأميسوم وركا صباح أي أميسوم أو سيدا كلا لغوش يجي إن الحيرة يو آج حيرة حالنا مدلح مالنا أو أي سيدا كلا waqtigaas ku beegan tahay marka la dhaarinayo ama loo madlan yahay munaasabada dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa sidoo kale barnaamijkan aan ku eegi doonaa wada hadalada galmudug iyo koonfur galbeed ee xalinta khilaafkii ka dhashay saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo sababay in xildhibaanada deegaanadaas laga soo doortay ay baydhabo dib ugu laabtaan barnaamijka waxaan sidoo kale ku eegi doonaa madasha badbaadada galmudug la baxday arrimaha siyaasadda ujeedka madashaas xilligan ay ugu soo aadantay iyo halka hawsheedu ay maraysay waxa ay qabato intaba waan dul istaagi doonaa waxa barnaamijka nagala qayb gali doona oo nala falanqeynaya Cali Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Cali Juqumbe agaasimihi hore ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib heshiisiinta Soomaaliya sidoo kalena ah gudoomiyaha madasha badbaadada galmudug siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan si gaar ah waxaan waxa weydiin doonaa qaybaha dambe ee xaaladda galmudug anaga ku bilaabi doonaa dhinaca federaalka soo dhawow mudane ee Cali Juqumbe hadii aan qaldana ee nadaas si saxaysa ah walaal maasan tahay adiga iyo TV-ga CBA ba waan salaamayaa soo dhawow arrinta waxaan ku bilaabaynaa federaalka waxa soo baxday hadalhayn badan oo ah in la xirayo aagii xalane oo 14kii abriil loo madlanaa in baarlamaanka lagu dhaariyo siyaasiyiintii walaacbay darabaan qarkood goor hore waxay sheegan inay shaki badan qabaan bal anagoo eegayna marxaladda lagu jiro iyo arrintan saameynta ay leedahay soo dhawow halkaas waa maadan tahay awl mar labaad horta arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida doctor hay hadda hal ajenda un baa jira ajendahaas waa in la qabto doorasho doorashada way soo dhamaatay doorashadii xildhibaanada federaalka intooda badneed golaha aqalka sare waa soo dhamaaday kaliya waxaa dhiman dhowr kursi oo yar oo Hirshabeelle ku dhiman iyo dhowr iyo toban kursi oo aad siyaasiyan u cakirin xagga Gedo iyo Jubaland ah inta kale waa soo dhamaatay marka horta wadanku doorasho ku jira haddii uu doorasho ku jiraana halka ajende oo maanta Soomaaliya ay ka jirtaa wax way waa in doorashadaas la qabto waxa u xilsaaran xukuumadda xilgaarsiinta oo ra'iisul wasaaraha maxaa Xuseen Rooble dhammaan inta soo hartana waa kaabayaasha doorashadaas weeye marka arrinta xalnad ka dhawaajisay xalane waa meel ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo diblomaasiyiinta caalamka I think missionkooduna waxa weeye waa inay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ku garabsiiyaan dedejinta iyo sugidda amniga doorashada marka hadda aniga ma hayno xog kale oo ku saabsan in si kale loo xiray dee waxa imaankooda iyagu ay ku sugayaan dee waa arrin ayaga ah laakiin missionkoodu waa inay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta ku garab istaagaan dadajinta sugidda amniga doorashada marka intaas baan ogahay dadka wax dhaliilaya waxay ka fiirinayaan ciirintii Francisco Madero oo asagu ahaa mas'uulka ugu sarreeyay AMISOM oo aad mas'uul ba dhalada in arrintaas xurguftaas ay keeni karto dhinaca kale ma keeni karto isma laha Francisco Madero diplomaasi afrikaan ah oo AU ka joogu ahaa wadanka wuxuu ku joogay sharciyad iyo mandate iyo deganaasho hawlay qana oo xil saarna oo diblomaasiyadeed xuduudii diblomaasiyadu gudbay ra'iisul wasaaraha ayaa yiri wadanka ka bax afrikaan ah soo magacowday qof kale marka isma geli karto oo de ma dhigi karno AMISOM iyo mission kan inoo aadmisada loo bixiyay Francis Madero ayrintiisii difaac ayaa ma dhigi karo laakiin waxaan u dhigayaa si kale ah waxay isku diyaarinayaan sugidda amniga iyo gacansiinta ra'iisul wasaaraha iyo sugidda sida doorashada dhici lahayd dhinacaas aan ka fiirinaya anigu ilaa aan aragno dee wax kale oo proof ah oo sida kale ah ee waa sax weeye cadeyn looma hayo markaan dhinaca kale ka fiirino ayada arrinta kale oo taagan xagga amnigaana waa 12ka abriil oo isla maalmahaas ku jirtaa oo dad badan ay iska qabeen oo yiraahdeen madaxtooyadii iyo sanadkii hore muddo kordhin ay ka fashilantayba hadda ciidan ahaan wax ku bedelaysa inkastoo militarygii saraakiishooda ay hadleen oo yiraahdeen dabaaldegu baa aanu samaysanayna walaa horta cawil arrintaas aad sheegtay waa xil ku fiican baa su'aashaas timid 12 abriil waa maalin
ku astaysan aasaaskii ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Laakiin tii su'aashu waxay tahay horta xoogga Soomaaliyeed ciidanka siyaasadda hagta. Waddanka hadda wuxuu ku jiraa doorasho. Madaxweynaha xilligiisa waa dhammaaday. Hal sano iyo dheeraad wuxuu fili Soomaaliya ku joogaa iyadoo aysan jirin dastuuriyan qaab uu joogo. Marka ma habboonaba in hadda laga hadlo. Waa la hambalyeyn karaa oo waa la dhihi karaa ciidamadii xilliga aasaaskaas ay dhasheen oo ay curteen waa la dhihi karaa. Laakiin in maanta la sameeyo dhaqdhaqaaq military ee la leeyahay waxaa loogu dabaaldegayaa 12 Abriil waxaa la yidhaahdaa ciyaar haddaan wax loola dan lahayn. Maxaa habeenkii loo tumo maalintii loo tumi lahayd. Marka runtii waan qabnaa dadka Muqdishona way qaban in badan oo ka mid ah in farmaajo uu isku dayayo inuu camouflage ama uu disguise ama koos qarsi dadku way qabaan. Laakiin dadku waaba soo jeedaan waddankani maanta inqilaabna kama suurtageli karo. Laakiin 12 Abriil in dadku sas ay ka qabaan oo ay tuunsan yihiin wax kale ciidamada laba dhabca maalinta laba dhabca. Laakiin da wayse ku habboonayn maxaa loo dabaaldegayaa waddankii dhammaaba isagiiyaaba ma aragtay dowlad ahaan u baaba'san yahay u baahan yahay in dowladnima laga hadlo. Marka taasi ma habboona dadkuna sas waa ka qabaan. Way ka qabaan waxaanan qabnaa in arrintaasi ay keeni karto shaki. Laakiin shakigaas waa loo soo jeedaa oo waxaan isleeyahay dadku waa bararoogsan yihiinba. Wax aan doorasho ahayn oo maanta focuska la saari karaa ma jirto cawilow. Wixii ka soo haray waa dhabarjabin, waa dhabarjabin ra-iisul wasaaraha iyo doorashada iyo meesha dalku u socdo ayay shaki gelinaysaa. Xaaladda ciidan Soomaaliya ma lagu fiirin karaayo, ma la oran karaa Afganba wax looga raadin karaa nacfi ama markaad fiirisid? Sorry inaan saas tiraahdo, hal nin unbaa ku fiiri karaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdaa? Cid kale oo ku fiiri karta lama arko. Sababtu waxay tahay haddee waddankani uu soo burburay 21 sano military ku uu ka yimid, natiijadeedina waa la arkay, tabarteedina lama hayo. Laakiin wixii ciyaalku ay kusoo barbaaraan waalidka un ka koobiyey waa isyiraahdaan moogta. Marka waxaan isleeyahay haddaan siyaasadda iyo qaabka farmaajiga u fakaray aan fiirino way suurtagal. Laakiin waa macquul isku day, laakiin ma suurtageli karto. Ciidamada xataa waa bararoogsan yihiin, ciidamada maanta iyo inqilaabayaan. Ciidan inqilaab dowlad jirtaa la inqilaabo moogta, dowladdeedu maanta dhidkeeda dhacay, ma farmaajo la inqilaabaya marka, yaa xukunka laga qabsanaya? Ay. Isbays marka la eego xitaa ma jiro oo waddooyinkii waad aragtay dee. Sida waxay xiran yihiin magaalada in yar oo kooban bay dowladda ka joogtaa waa la oran karaa marka la arkay. Marka dhinac kale aan ka fiirino, Abriishii hore 12-keedii waxay ku beegan tahay markay muddo kordhintii. Ma madaxweynuhu xitaa kama qayb gelin munaasabada hadday ciidan ku dhiganahayeen iyo haddii maxaan ku raahday aamuseen intaba waa to baarlamaanka joogay. Marka Abriishii hore wax laga bartay ama fursado la khasaariyey tan ma laga dhex raadin karaa? Wallaahi dee waxaan isleeyahay ma ogtahay meesha ashal ku soo khasaartay haddaad maalin kasta ku noqotan waa doqonimo. Waa runta waan u soo joognay oo isku daygaas 12-keedii. Waaba wax dhan oo sensitivity-ga iyo dareenka dhalinaya weeyaan. Laakiin waxaan isleeyahay magaalada dadku way hadalhayaan maxaa ku hoos qarsoon. Laakiin awilow Soomaaliya siyaasadeedu waa public. Maanta nin hadda soo ordo oo qabtada oo dhihi hebelan xiraya hebelna cid la inqilaabi karaa ma jirto. Kaliya waxaan isku dayi karaa isku dhufasho ciidanka iyo ama dad ama qabiil ama tiimam kale. Marka Soomaaliya xataa ma ogtahay ninka ciidan ma abaabula. Asaga unbaa ku wareeray. Ciidamada waa bararugsan yihiin. ciidama siyaasada hagta. Ciidama la abaabulo oo la diyaariyo oon siyaasada haginin. Dee meel u socdaan ma yaqaaniin moogta waa rati raran ama baabuur raran oon darawalki meel u wada aqoonin moogta. Marka ciidamada haddii la abaabulo oo la yiraahdo 12-keedii la idin diyaarinaya, haddii lagu dayo la yiraahdo meel hebel aada, ma roob la aadayaan, ma ra-iisul wasaarihii aadayaan, ma baarlamaanki la soo doortay qabanayaan, xaggee aadayaan moogtahay? Marka ma loo suurtagal maaha, mana habboona activity iyo carbis in la sameeyo 12-keedii sax maaha. Waayo ciidamada hadda maanta hoos imaanaya. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ku mashquulsan yahay oo the only person oo legitimate ah oo 103 dastuurka ku meel gaarka uu sheegayo xilliga kala guurka internationalka xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta u xil saaran. Ayagiina doorasho ku mashquulsan yihiin. Yaa hagaya ciidamadii marka? Marka waa arrin gurracan weeye runtii. Laakiin dadku waa ku bararsan yihiin magaalada marka haya ma suurtageliso. Sanadihii hore hadda aan soo dhaafno kale wasaaradda gaashaandhigga lagu dhigi jiray xaflad kooban oo lagu xuso. Laakiin hadda xogta la helay waxa weeye in magaalada la xirayo, in waxaan ku dhahaa dabaaldeg weyn la sameynayo. Markaa ka eegtid duruufta lagu jiro, dhinacii rabadaankii oo dadkii awal marka hore iska jilicsanaayeen,
حالد آبارد و دکاله بحایه یه میتکل محقق را لباس کرینه یا ایریدی فرن لحیرایه مرکت که اکتی دکا قصاره حالی که اول دکاله هان حیطه یا تبر هان مایا ورن وقتهای سیاست دو وحی کجی وقت باهی داد که من تی حالد مقدسه داد فیروسی لوا اهمیت دادم ایم آکرت هفک باهان امسکین کافری یه دارش دا تاجر و هیچ کس هرایی و اسپایلرس وی مرکه او حنسلایه های و رون هدیه حتی ایجر تو بجت لغو تلاجرای اینا مذا یو لی تو که برند لغو سمعی انتی وحکر لغو آبابله و جد لغو حیرلها هدیه در راشین یه بیو یه تمر لغو قدرت که مساکین تای کجرا حیره دبده بعدو یه مساکین تلغو اف اینا مذا کو افریان معنی تمی کرته. اهل ایران این مدت داد که سامبلی دی ادیارهین، این تانی تبرتو دتای و تبریریهین معنی تمی نیسته. و تلیا حج ای سرکیش این مدت ادی ای جیان، آیا ایران این مدت این کهانی افونت این سامین نی معنی تمی نیسته. لکی جد لحیری ای مل استعجی ای بابور تکن کار دغدغی. لعکت کوب حیسه. ریل فنس ملها محبوا. و کل غبا من تا اریدا ولی بد اریم. صاحب کم مسکین که ها افرن افری. يا دور شدك قريب قاعد عدي وحنا هين لتماد وعد مرات كلا لماد مركز لنا على كافير إنه إن هذا دور شدك حيل لنا على كافير إنه إن واتي مرد حلوه كلا بيوتي منا صوت دارنتي كفر قلب اللي بنا ده لقى صدورته ديجان كذا لا لعبتي قرقرة ده صاحب كايو سكت ديجان اتين ومحن كده هذا قصوان محل كافير كريا حاجة عارية وما سنت أيهرتا إن كفر قلب ودولة قبلت مدحوينا إلى هاي ودنا كنا دستورك ملجار وليه هاي أنا جوا حان ده سلية هاللبا إن لسكو غلدمة ودكو حلمانة ده قلها الشعب كيو كو أقل كسرة وود حلمانة تيجان دور شوين كودي وكسور دم بعدين كونفور قلبي وكسور دمات أنا وحنا سلية هاي كونفور قلبي مركا مركا لفيرية ده واقعي يو مسكح ده نفتها ما أنت الرول وهاري دور شدي هير فدرال ما جبتو حلمانة دوا كسر لما ذين أقل كسر وسر لما ذي مدحوين رفت جرين مركز سد حذ حلمان وجود جفيت وكل جي ده إنه يرادو برت استوى لوس بنو ياهو قش قش ملها ده تاسي ما انقل معه وحن سلاي هاي حل مدون باكوه جرت بريشر مدحوين هاس سيد أن مغلم مدحوين حل جيس لما ذي فدر الكاب تجيس مركز أنا وحن سلاي وري وجود عي بالهرتها iskuday in baahshan anigu doorasho wax ku keymiye bal inaan u si kale wax u sii nacee ama wax u sii lugjeed mooyaane ummalay maymaantay aqliga iyo sharciga labaduba ma keenayaan saddex xildhibaan oo gudiga fiid ay jiraan saddexdaas kursi dib baa loo eegaya waxaan ku haysanaa arrimaha raaci ku saabsan wax state-ki dhama protest uu sameeyay xildhibaanadii laga soo doortay oo inta gaaray ha soo laabtaan demaba dhama maba dhama weeye markuu asleeda baroorta orgi waa karita arinta qor qor iyo baydhab aadideeda وهون رجال مذوق بنا هاي وطبعا اسكا فدرال غرغر لفتجيسو هل مال اسكا سوق جلان هي لفت جرين كمانال تسكا إليه وحوي نكافر ما جس يدي بس دح دولة جبلات وحوجا فراي تايل آه وتاجر هذا دولة فدرال كا عن كم مرمين وهرشة بيل رجال مذوق يسود وستوي وحكو هذا ديا أنا ماشي إذا كوهي أنا أقول سنة ده واحد ربع أوه جاسن هذا ورغور مركز السجن أو كسر دمات أو دولة قبلات كي قل مدو حل ما ندو كسر دماتين رول وكلية هاي مانتي أو كسر بس أمن بدونين لأن بدون عدو درس تي رئيس الوزراء إن سيد أنا وعلى سو أنه يتو فريس تي رئيس الوزراء هو دور شديد كم مسؤول كأهدي ما وصل هنا أرين تاع كسر اللي بدوني مرة قد جفيت ما له دك ولا فريس تي أولي ها قد جفيت على سو فريس تي ما يجرتو وحي كم بدي سيهين أرين تاع أن حوجا وتضع معركة تي تاجر دي إسكربتها كفرماجو أي كم بده يسيهن ما هاني وحكله أو شرعيا أو عقليا أي ديجانيا أنت بقى غرغر ومسؤولية إنه بيد بقى هذا حتى تلقي لها وسيلف ريسبونسبيلتي أو سجاس هالقامي قل مذوق ضيعا فيري قل مذوق هي خرك أسرين عن تكب حظه شباب ملك سكسو هري أو سكتشرين هل دجمو أو قلت ديجان لي موجود موجودة ما دجمو ذا قال كعيب قل مذوق يا مدرش بد بعد هذا المربع نص أو خصو وضع ما كده غرغر ما بقى هاي بقى سؤال كيسون القلب ما بكجوي ويدي وكسوتك إن مركل اللي يراد دي سياسيا نه مش أكب اللعبي وعمل أم بيكسر شو بس وصلنا هاي فرما جو حسكودة إنه سمعي إسبهاي سعصب
oo diiradda iyo dareenka doorashada looga weeciyo ayaan is leenaa moogiye wax kale maahan anuu madaxweyne qorqor ma taagayo laakiin waa siday tahay doorashada waxa iskale ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa madaxweyne lafta gareen iyo ra'iisul wasaaruhu afar ilaa tag saac wada shaqeynayeen inta doorashada soo dhex xiriirayeen marka waa wax kale waa wax cidda ka dambaysa aan naqaano maahane roobleyo iyo ra'iisul wasaarihii dhankiisii roble haddaan fiirino asal laftiisu eeddii waxbaa laga saaray waxaa leeyahay kursiba wuxuu u raadinayaa wasiirkiisii gaashaan dhigga kuraasta mid ka mid a ku fadhiya waa sida qore uu sheegay maxaan ku dhahdaa lafta gareen halkaa laftigeeda ra'iisul wasaaraha dhaliil badan baa la saaraya tanaasulkii dhinaca ra'iisul wasaaruhu muxuu u muuqan waayay walaa horta horta ra'iisul wasaaruhu awilow horta eed kama carari karo nin xil qaaday eed qaad laakiin waxa un muhiima eeddu meel ma leedahay mididu ma ogtahay haddaysan xilin haysanin waa un inaad jabiso ama midida jabiso ma laftii ra'iisul wasaaruhu janaray wuxuu sida guud doorashadu mas-uul ka yahay wuxuu guddoominayay madasha ama maxaa la yidhaahdaa madasha oo guud oo maada wada tashiga ayuu oday u yahay habraaca iyo daadihinta doorashadana guddiyaa loo sameeyey annagana dee meel ra'iisul wasaaruhu uu ka yiri war saaxiibkeen ama xil u rabaa dee wixii hoose oo communication hoose anuu ma naqaano laakiin ra'iisul wasaaraha kaalin uguma bannaana keliya un ciddii caqabad guud ku noqoto doorashada ayuu xil ku leeyahay hadda guddigii doorashada ayaa dhexdiisa lasoo abaabulay fawda la isku dayay wuu xalliyay waa ku qasban yahay inuu da go-aan qaato kuwa spoilerska laleeyahay kan diida uu ka qaado meesha si doorashada u socoto dee marka ra'iisul wasaaruhu haddii ay ku caddaato inuu cid saaxiibkiisa ama isaga uu ka dambeeyo ama ay oo evidencida loo hayo waa ka dhigi karnaa laakiin tana la sheegay iyo grabifyn iyo rumaris dee ra'iisul wasaare laguma eeday karo laakiin waxa muuqdaa waxa weeye waa saddex kursi oo fiid ku dhigan tahay in qarankii dhammaan la yidhahdo doorashada ma soconayso taasaa ah arrin runtii haddii federaalkan xagga ka soo laabano galmudug oo deegaan doorashadaadii ah ama deegaankaaga ah waxaa ka jira culays badan sidaa sheegto ka dhawaajisay waxaad hogaaminaysaa madal badbaadada galmudug la baxday oo siyaasadeed madashaas bal ujeedka markaan abaabulkeeda ugu soo aadiseen ama inkastoo ay muddo soo socotay xilligan xagee waa u tafaxiidanayseen waa saxan tahay madasha badbaadada galmudug waa madal siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin dad badan oo reer galmudug ah oo xisbina ma ahan dee oo waa madalna waxaa la yidhahda meel isugu yimaado oo platform ah oo dadka siyaasiyiinta ee reer galmudug ee aqoonyahan kale siyaasiyiinta leh ee cid kasta leh u furan ujeedka hal mid weeye wadanku waa federaal dowladda federaalka ahi waa skeletonki guud laakiin wadanku wuxuu ku tartamayaa dowlad goboleedyo weeye marka reer galmudugaan nahay baahi jirtaa loo aasaasay baahidaas jirtaa wax weye mid amni mid horumar waxaan aragnay in aan xooggeenna iyo energigana iyo tabarteena ku midayno sidii galmudug loo badbaadin lahaa waaba dhahayaaba badbaadadaas hore la ii weydiiyey badbaadada waxaad badbaadisaa qofku baahida markaas hadduu biyo u baahan yahad ku badbaadini hadduu siyaasad u baahan yahad ku badbaadinaysaa way dayacan tahay galmudug baa dayacan marka annagu waxaan nahay dhuuxii iyo maskaxdii iyo ookiyaalihii galmudug baa halkan ku midoobay ujeedka waxa weeye maamulkiibaa ka xun hogaankiiyaa ka xun galmudug runtii maahan personal attack ma aha sababta waxay tahay galmudug laba sane iyo xoogaa ayuu hadda madaxweyne axmed cabdikaariya dhaafay horumarka deegaanka iyo degmooyinkana asal waxuu ah in degmada iyo la dhiso golihii deegaanka mashruucan jbl j la yidhaahdo hal degmo oo layla gaalkacyo oo iyana dadkii deegaanku ay runtii aad ay ugu mitideen maahane waxba waa ka dhaqaaqi laayay ammaanka gacanta waa sii baxaya madaxweynihii dalxiis iyo haddeertaana baan saddex kursiyo oo lagu dhigay koonfur galbeedan u socdaa marka anna waxaan ka jawaabinaa baahida galmudug waan ka jawaabinaa ujeedkeenu hal mid weeye waa in maamulkaas la xoojiyo maamulkaas hadda wuxuu yahay hogaanka laga bedelo hore loo socodsiiyo madaxweyne wuxuu ku mashquulsan yahay madaxweyne ku-xigeenkii bedel hadduu kibro yaa social media wax ka sheegay yaa igu maqan madashii xaggee maanta shir ku qabanaysaa iyoisa qabanin waxaas ugu mashquulsan yahay hogaankii kuma mashquulsanaa hogaankii kuma mashquulsanaa madashu marka waxay u taagan tahay toosinta iyo tawjiihinta iyo ifinta baahida galmudug weeye marka ma inaad wax dumisiin oo aad dee meesha ka saartiin qoorqoor kadib dambe tilaabo kale la qaado mase inaad tala ahaan tiraahdeen war waa tanaay arrinta galmudug hadda anigu jabhad ma niyan oo hadda meesha ka tuurtiin ma dhahayno oo galmudug dee institutionist ay leedahay magac ahaan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen baarlamaan
حكومة أي لهذا مركز موقته ولا قيمة ياها مركي أي حالة تقول لي لسه يوم ماشي أسوق الدمي ربا مركي أركت مركي إنه الدمي ربا هل كأوبشنه كلي الله ذو حوي وأنا بتبادي ست قولوا واحد كل جيران كسرت السجن هدول ضيع تر مكلا ضيع كذا هذيك اللي جرع سبل بس مركي حيل اللي ليش تلمع هذا قلب ذو صور دافت حقيقة هو إنه هو مد ديار سنة ديارنا أم أها إنه قلب ذو جامي أنا وأنا دوا حنا هو جان كيد السياسة ديت يدو حيدي بعنا هاي استيكولرز بعنا هاي مركو حلا أنا ورب حوينه ودي يسجع أنت هذا كده مني حقيقة بس حوينه ماش شباب بهذا جرو ضن كي هذا أن كل هذا يدك قبل هان إسكو أبليان وحن كبغيا أنت الصون كل وتشرو إن قلم ذو أنت بدون أقوم مهم سأجع أنت كبيه دونت بس حوينه مركو ما بتجرب ماشي ما بقصعده هل سد هذا أم وأسرع وبريورتي كاركتي هرت مركو كواد نمن لا يراه للسنة أو نمن علماء أو شباب لدري جراه وتشوجه وما يدي أهل السنة وابستيك هولر وأنا من كي ودك أن بتقول يا واجي قل مدوب أي أنت الله مذيني قيم اللي يغانا يا هاي هذا مرك يعني علماء أهل السنة والجماعة وعلماء اللي يغانوا نجا كم إذا حد سياسيين أساسيين هنا حق أوليه بس هو إني وحكومة شغل سيني هاي أهل السنة هلا يقول الدولة ما دش بتبدأ قل مدوب يس الشرق بنين حاجة ما تلا الشيء يا وحاجة الشيء حلك كليه قل مدوب أي لا هذا حيرون تام كل شيء فيها، وإن القصة ما هي leadership change، يسبد الهجان كهذا القصة من الجلمدو، خطر روح وجرت أنا بحث، ماذا شو مركا توادت كي كثر لها أو أسو استاج لها، مرك من الصبح بدو من رانا ما شو محل قش جميع رانا وقتها، مركا تاسي يا يعني أكلية تاس. and مدحوني دور شو كي وسير شيك تعلم كنا واحترام يسين and هاي دي هي شرعية أو constitution كمان شكل جري. مرك هاد عربتين أو حبدشين أو البروسيس شرعي عمرتين أو أنات كينتين نكو يلا بقى يصدح يوحي عليه عقباته يجري يفرصته اللي هيستي وإحنا اللي بدل كري وما حكنا وإحنا قصارين كري مرك عادين ما حد إيدين موضوع كو يلا بقى دارون كرتين أو ملحوين قرقر مسؤولي دي سوكون جباي وعليهين تاس يتاس عنهم مقتل مرة أقل ما نسيجو ما يا والله قناة مسؤولية دمام وأطباء تغنى هذا تيفيات كسرعة تفيق مركز شغل بحل سارم تهاي مركز أنا ورئيس قاعدة اسمه ميكانيست بس يفاسيليتي صدو بعنته أو كامري أو كبر قاعدة هي أو كرسي على فريسة لها موقتها إنستيوشن وإنستيوشن مركز قل مدوك وحوي وايد إسنايد قل مدوك وحلور دي بغرغر يضون نبض قفته وإن قيبك بدن أو ليه دقمة أفر دقمة طب إن دقمة وياي هرت سيد عادي جاي هاي أفر دقمة عنته وقل مدوك مركز كوميتشرين ليه دقمة سيفولين عنته قل مدوك ويشرتي حقيقة مركب ما تكونش قد دق ما كم مدح بنان شباب عبد الله غاكون وحكت وعند وح كبر غي هلك عشرة طلع غاض متي وح كلام معها وح أوبا هنيد إن وح يجري لحجي أو يران أنا قال مثلا لو كنت ألي ذكرها وح أنا لو جال نجاري كره وح قبض فيري أنا معارض نقدك وغالنا نيا أنا نرى أنه وروح لما قبر كان لغون لكن هدول الأمان كي شلسان وها مانتي أنت أنا قدر صنتي أي ربورك شال السدان أو هالسدان أو قدرته شال الدكيد مجري إن ما أنت الدكيد أجرته جد كان أجرته شغب ورست كان أجرته سدان إثبتي قولي هي دجان أنت أنا اللي سي هذين اللي لها أنا وأنا جا موقت سحرة إنه موقت ده محن الرجوج على جرينا يا إلى الدولة ده محل يا قنوا ولا يا قنا قرنسا ما جرته فهمتي تذكر هيك المدن وضد في فرعون دولة دي مدن ديار وه وده كان فيدرال وهي ترتن كأوفيرسو بنتلان يقل مدن ترس وهي هذا ري بنتلان دكتن أو جرع اللي راه يدب لامن لما ينا هذا إيش غادي يدب لامن إيسا أي ربو هدي دي وحيدي موجودة حاله يمسكح يمر بوي هستن رجل مدو هو كان غاقي وباهين هين وكان كاسيلا هين رمتي من أها إنا أنا قاعد تاجي مدح وينه لكن هو باهي جرته لو مرك هدي لقوم بدي مو واحد هنا مرك يعني لقى حد الحقيقي جرته قيامين بوي إيسا ما أقولش هاي حكومة دي ومدحونه وصرية إن الله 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 فريستو اللي يراه ده ورنا عكمل بنو بهالناي سدان نواد وحواكو قبنا ويدن سدان وحواكو قبنا كرتين ثلاثي ملاسكو قلي هاي ما ده تيجي كرتين أو سمر ريا هل كان مسح حمر بقى فريما كدريسي ما يدت كان أو كل شيء ما دشوا ما بقى هذا كوحبة معهم بقى وديجانك ديجانك كل شوكان أنا وانا اللي قلنا أنا هذا تيجي الخيارات شفت حلو مع النادي وح كوجر الفدرال وأيوه فدرالها اليقيني قل مدو وزيرك صون نقضي وح يسكون ضيان إني وح كتوسيا مدح وينك هابان بقو
برغور سيد وشل كوين برسس عما هين لكن هو عاد ذيك كليه وهلي تاجروا بالشدي أو ضدنا يتاجر الدولة الفدرال كاهل مركز حد اللي جف أيد سوى أي تلاك لأن أبو مبهني حنو بهنا نيو أما قلب ذوق شغيه وبهذا نحكى قبل مغطى أما أنت ماشي هذا ماشي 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 كما تجوا إحنا كما ترى الله مرة بيه إيه أنا قلت تلا أن مدحوينها أنت كل فريسنا أن كل حد من السياسات أو كل جور جورتون ماشي بكم يجيك تسيده أنه من هين جور جورتون يوحكى الدون قلب ذوق هاجين تي تسين تودعنا تاس ويان وحكى لو ماشي ما كران ميجرا أهلا سنة استيك هولدرس كأكودر تي واسح برلمان كلا باتني وكل هيد حتى نهوا بيسن aragtida ee gal mudug badbaadinteeda iyo wax ka bedelkeeda ee ay ku yeelan karto intee la agtahay walaal ee ahlus sunna waa mashruuca baad oo waxa weeye ee waa qayb dhan oo jirtay bay ahayd 20 xildhibaan bi kulahayeen hal ma ba ahayn ba maanta kiis kale ahlus sunna inuu soo noqdo waxay ku soo noqotay waa dayacada iyo fashalka madaxweynaha weeye shala walaal ahlus xildhibaan ku soo darsaday Soomaa ta intaas ay ahayd mid kale aad wax kale la sameeyay waa la dagaalay waa la diray dhowr kun oo ciidan ah alaabsan sida loo diray farmaajo halkaan dakaray ayuu geeyay Qurceel walaalay hal mid uu kala ahaa doorashadii soo boobka ahayd in xilbanaad loo soo dhacaan haddii run la sheegayo ciidamada Qurceel lagu rabo alaabsan lagu baabinayay maa maanta galmada lagu difaaco wasiil iyo waa kala go'ayaan iyo halka ay waataa baxdo oo meesha ugu istaraatiijiyay hoobiyaha la soo dhacay aa ciidamada marka fiiri أوي ما فرماجنا مرضى ما قرقر ما كنت هاجري قلب يا قرانية وحي وقدر صدي قرقر وسوفلي أول ند انتش كفرماجة ما هي إن قلب ذوق بلا تاجر ما وقت ذكر هي قلب ذوق مركة نا ما قد نا ما مغلد الشيء كر هدي تاجيه ما هو مركة دو ضر رقاق هو اسم بدله هو رقاق قلب ذوق هذا هو موجيو وعذره هذا موجيو وهذه كرام وريك ورقاق غير بالآن آن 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 قرب استاج وقرب استاجنا مركة انت هسا عن ليه لها نعم doorashada guudna hadda waan ka hadalnay hal arin oo aan raba inaan ka tagina jirto arinta ku saabsan Francesco Madeira iyo arintiisa socota arintaas Madeira horta inta soo noqdo mar dambe Soomaali ka shaqeeyo la yiraahdo warkii xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha waa la turay waa sida oo farmaajo rabay horta ma soconayso midow waa Afrika gudoomihiisa Rafiqa waxa u fiican in وسن مجد جلنين موقف كا يبرسبش كا ضد كصومالية أي كغمان أيو هدي أيو أي مدارة كجرب استاك تدل مجي يف محاكو إرادة قالت كي يعيش حمد الدبل مسيئة هدي لو جرب سيو ضد كريم مقدشو يتمان صومالية واحد كقادة دون النيجاتيف برسبشن رول كا يشغل أيو أي كقادة نيسا فهمتي مرك أرنتاس waa in ay midowga Afrika kala xadan ay san ku garab ay ku garab istaan garisul wasaaraha doorashada ninkaasna waa tagay airport mana kama soo degi doono marka taasna intaasan dheelaha soo laabashadiisa waraaqda wasaaradda arrimaha gudaha dirto tiri aan terminalka qayb kamid ah xitaa la xiro yaan la soo gelin gobolkii Banaadir Cali yaro saaxiibka ayaa farriin soo diray asna oo maxaa ku jiraa hadalaha waraaqdani waa tiib maqaayadaha ka shaqeyn jirtay ayna waxay ku tusinaysaa xaaladda wasaaradda amniga ee gobolkii oo ay ahaydna waa shaqeeyaan ka dhex jirta markaas fiirisid waraaqahan dulduulahay sida amniga uu siyaasadu noqday muxuu dhali karaa maya aamid ku sheego gobolka Banaadir waxaad ogtahay wuxuu ka mid yahay meelaha u dhibanaha u ah farmaajo fiiri caasimadda maqaamkeedu wali macadna gobol ahaan iyo nooc ay noqonaysa wali macadna waala magacaabay gudoomiyaha iyo ku xigeenadiis farmaajo magacaabay wax farmaajo kasta horjeed ma dhigi karaan marka horta warka Cali yare iyo warka gobolka ee arinta la xirto waa war farmaajo weeyaan islama shaqeynayaan maskaxdooda iyo qalbigooda waxa weeye waxay dhibanaa u yihiin farmaajo ta xagga ay dhig ictibaar ima laha markii gobolku da qaato maqaamkiisa oo la doorto oo maayarka gobolka la doorto oo councilkii loo dhiso maalinta qofka doorashada ku soo baxay duu saar dhihi lahaa ama ku xigeenkaasi diiwaanka dhihi lahaa arinta ku saabsan marka warka Cali yare iyo warka gobolka cid kasto la mid ah taas aniga ictibaar ima laha arinta ku saabsan oo dhabta wax weeye nin diblomaasiya oo ra'iisul wasaarihi wadanka uu yiri ninkani kuma haboona inuu ka shaqeeyo wadanka oo tan iyo tan oo daliil la keenay meel laga soo geli karo lama arko kaliya oo waxay abuuri kartaa
in la yiraahdo waa ninku keligiis ma ahayn ilaa ninku keligiis ma ahayne ma ofiska dhammaa sida ahaa ayay mugdaha abuuri kartaa oo eyuda waxay shaki gelinaysaa shaqada iyo neutralityga eyuday shaki gelinaysaa ma ahane ma deer waa ku daayay marka dee yaa lagu qanci karaa ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ah dowrkiisa la tuuraa ma deere la soo celshayaa dib loo soo rakibay ma wada shaqaynayaan hay marka taasna saas aan ka dhihi lahaa guud ahaan daawadayaal intaas waxaa ku dhan barnaamijkii xogsida ee tv-ga cba oo idin kaga imaanayay magaalada muqdisho waxaa barnaamijka marti noogu ahaa cali maxamed maxamuud oo ku magac dheer cali jiqoombe agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee soomaaliya sidoo kalena ah guddoomiyaha madasha badbaadada ee galmudug oo ah madal siyaasadeed oo aan si gaar a uga xoguraysanay deegaankii galmudug iyo sida ay madashaa doonayso inay ula falgasho dhaliilaha ay ka tabanayaan maamulka guudahaanta ayuu ku soo gabangabeynay barnaamijkii ama ku egyahay waxaa dhinaca farsamada iyo kaamiradaba naga qaabaynaya injineer cabdicasiis maxamed shiilan oo cawilo la socodsiinaya nabadgelyo